sidaas oo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato ta dambe noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول هروح waxaan oran jirnay daawadayaal kulanti wacan balse maanta waxay noo tahay annaga wallahi xagayga marka laga eego kulanti aad u xun sababtoo ah geerida naxdinta leh ama kufsiga naxdinta leh ee jirdilku la socdo ee loo geystay hooyada haysatay saddexda caruur ah oo hooyo ugbaad ayaa waxaa lagu dilay magaaladaasi Burco oo deegaan u ahayd hooyadan ayaa haysatay saddex caruur ah isla markaana waxaa u yeedhay nin isla markaana kufsaday haba kufsadee dilna u raaciyay gabadha yar waa subxaanallah daawadayaal haddaba dadkii deegaanka ahaa ama walaalkeed ayaa nooga warbixiyey qaabka uu dilku u dhacay aynu wada daawano maanta wax subscribe laska codsado maaha sababtoo ah geerida naxdinta la dhacday aan daawano daawadayaal xaafadayada iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdullaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayay degeysay xalay waxaan sugaynay inay guriga u soo hoyato adigu waxaan weynay xalay tole maqnaashiheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaga waagu bariyay waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiga u geystay saldhigga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen inta isagii warbixintii qaraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku inta kadib ciidanku cadeymahoodii iyo sida wax u baadhayeen ayay waxaan ku u howlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii aylantu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay familkeygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaala talaagada dhakhtarka weyn kaasi wuxuu ahaa walaalkeed Ruma ama walaalkeedii ka weynaa waa Naasir sidoo kale waxaa nooga warbixisay ninkii dilaaga ahaa gabadhii guriga kula jirtay ama guriga ka karaysay ee uu qolkeeda kala deganaa ninkan ayaa lagu soo sheegay inuu nin xaasla ahaa caruurna haystay xaas horena qabay isla markaana jirdilkan iyo kufsigan kula kacay gabadhan yar ee Ugbaad ninkan ayaa markii uu dilay gabadha Ugbaad ayaa waxa uu si toos ah u tagay isagoo dhigay isbitaalka guud horteeda waxa uu si toos ah u tagay saldhigga isla markaana uu sheegtay inuu qof dilay isla markaana la xidho isagoo barqabin ninkii ayaa la geeyay qolkii dilka waxa nooga warbixisay arrinkaas oo dhammaystiran gabadh ka karaysay gurigeeda deganaa daawasho wacan daawadayaal كنا بشكوذي كنا صوغلاي ولا كريي ونقول شري هذين كنا اللي بيشوفون قبل لا يوم يشوفون كل كده كشري شري سيحن شري أنا أقول بها بينا أنت دور هين بيجا سهرية ركوب يتوما كان سهرية هبينا بدن بيجا سهرين شري كل بوق صغيرة شري سجى كفر شري بدنا نقول كي جت شري سيحن halkaas waxaan ku soo fiirinaa muuqaalkii aadka naxdinta u lahaa ee ilaa xalay wareegay social media ee lagula kacay gabadha yar ee Ugbaad haddaba barta commentiga ku soo muuji daawada barta commentiga waxa aad kaga qabto gabadha yar ee miskiinta ah haddii aad ka murugsan tahay intaynu muuqaalka la ku kulmayno aniga baahinta wararka ah fadlan videoga like gare sidoo kale channelka subscribe saar والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thanks for watching.